calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka fiidnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo arbaca qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog afur wanaagsan qofkii afuray qofkaana afurina allah u fudeeyo afurka acmaashana allah ka aqbalo xog xasaasi ah filla soomaaliya oo bilaawday dagaal ka dhanahay qorqor isla markaasina iminka doonaysa in qorqor xilka ay ka hayuubiso qorqor oo muddo badan u nacamleynaya farmaajo hadda asiga ayay haysataa ha ka dabaasho madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari oo qorqor ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya uu sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo iyadoo madaxweynayaasha maamul goboleedyada koonfur galbeedii hirshabeel la soo dhaweeyeen qorqor ayaa muddo badan ka aamusan qorqor iminka filla soomaaliya dagaal xooggan ayay ku qaaday wax waliba oo la awoodo ayaa lagu samaynayaa qorqor lama oga inuu dabci doono saacadaha soo socdo hase ahaatee filla soomaaliya ayaa dhexda u xiratay sidii qorqor bannaanka looga saari lahaa galmudug lama oga wixii dhici doono iyadoo taasi jirta ayaa waxaa filla soomaaliya ay bilowday dagaal ka dhan ah axmed cabdi kaari oo qorqor waxaana madaxdooyada la geeyey guddoomiyaha baarlamaanka maxamed nuur gacal iyo ku-xigeenkiisa faadumo faandhe isla markaasna la doonayaa in doonta laga rido madaxweyne qorqoro in muddo ahi jeebka ugu jiray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo farmaajo ayaa dabeecaddiisa ah qofka marka uu in muddo ahi ku adeegto kadib inuu doonta ka tuuro sida aan xogta ku helnay ujeedka xubnaha loo geeyey filla soomaaliya ayaa ah in ay amba qaadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi galmudug axmed cabdi kaari oo qorqorkaasi oo xafiiska farmaajo laga abaabulayo madaxweynaha maamulka galmudug oo maalmo ka hor wareysi bixiyey waxa uu sheegay in uusan taageeri doonin muddo kordhin sharci darro ahi haddii ay sameeyaan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya waana dhacday taasi waa la sameeyey farmaajo waa loo kordhiyey xalay ayuu saxiixay farmaajo oo u muuqda mid dalka sii gelinaya xaalada qaraar ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xooggan waxaana garbihiisa ka baxaya xubno muhiim ahi ciidamadii ayaa kala goosanaya beesha caalamka ayaa usoo tafaxiyday in ay gebi ahaanba cuno qabateen saaraan canaantii ayaa sii socoto farmaajo xaalka waa ku xun yahay dhinaca kale dowladda jarmalka oo si kul uga hadashay muddo korrintii loo sameeyey farmaajo jarmalka waxa uu ka mid yahay dowladaha taageera dowladda federaalka soomaaliya war qoraal ahi oo ka soo baxay dowladda jarmalka ayaa si adag uga hor yimid muddo korrintii golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo safaaradda jarmalka ee soomaaliya oo qoraal kooban ku daabacday barteeda twitterka ahi ayaa waxaa lagu sheegay in qoraalka lagu ansixiyo muddo kordhinta hay-adaha dowladda soomaaliya uu yahay go'aan halis ku ah amniga iyo xasiloonida dalka soomaaliya jarmalka ayaa madaxda soomaalida ugu baaqay inay dib ugu laabtaan miiska wadahadallada si heshiiskii loo gaaro khilaafka hareeyey ee hannaanka doorashada ee soomaaliya caalamka ayaa dhaleeceeyey go'aankii ay golaha shacabka soomaaliya muddo labo sano ahay ugu gurdhiyeen dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan farmaajo sidoo kale midowda yurub maraykanka iyo UK ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankaasi madaxweynaha soomaaliya ee waqtigiisa dhammaaday ayaa xalay saxiixay sharciga gaarka ah ee muddada loogu kordhiyey dowladda federaalka soomaaliya hase ahaatee beesha caalamka lama oga tallaabada rasmiga ay qaadi doonaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo saacadba saacadda kasii dambayso culayska ayaa kusii badanaya hase ahaatee lama oga inuu ku guulaysan doono iyo in uu halkaasi halaag kala kulmi doono dhinaca kale qarax ay ku laacdeen dad badan oo shacab ahi oo ka dhacay deegaanka gololey wararka ka imaanaya gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegay in qarax uu qabsaday baabuur ay saarnaayeen dad rayid ahay xilli uu marayay nawaaxiga tuulada gololey ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada balcad sida ay ila wareedyo deegaanka ahi u sheegeen warbaahinta baabuurkani ayaa waxa uu siday dad ka badan 24 qofood oo qaarkood ay ku dhinteen qaraxa miino halka ay in kalena ku dhaawacmeen waxaana ka badbaaday oo keliya 4 qofood sida wararka ay sheegayaan wararka ayaa intaasi kusii daray in dhaawacyadii loo soo qaaday magaalada muqdisho halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad ma ahan markii ugu horreysay ee deegaanka gololey uu ka dhaco qarax ka dhashay miinooyinka dhulka lagu aasay kuwaasi oo lala beegsada ciidamada amniga iyo baabuurta rayidka ahi inta badan jidkaasi adeegsada mas-uuliyadda qaraxyada noocan ahi ayaa inta badan waxaa sheegta kooxda al-shabaab oo dagaal xooggan kula jirta madaxda dowladda iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale amisom fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog culus jeneraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo wacad ku maray inuu la wareegi doono garoonka diyaaradaha iyo degadda magaalada muqdisho isla markaasina jeneraalkan ayaa awood buuxda ku lahaa ciidamada xoogga dalka soomaaliya waa jeneraal hawiye isla markaasina u dulqaada waayey dhaqanka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo
جنرال هوري سوينو امي سنا مدحوينا وقت جيسا دمادي فرماجو ايا هاتك غوستي جنرال محمد محمود كورونتا وكامي دا سراكي شعيد مدحو قدل كصوماليا كوودا اوغو اوود بدن ايا شيغي ان اولا وريغي دونو قبي اهم دقد ايو ايربور كمقالة مقدشة هدي مدو كورور سيغا لغن نقن وايو ما دام مدحوينا وقت جيسا دمادي وحال صحيحي وان لو وريغي ايا ايربور كي يدقد انيغا ايو عيدن كيغا وان كدفاعينا مقدشة دولميغا مدحوينا وقت جيسا دمادي فرماجو ايو يري جنرال كورونتا waxa uu sheegay inta liya booliska gobolka Banaadir loo diibay ee Faarax Qaroole inuu al-Shabaab ka soo goostay oo la isku aamini karin iyo sidoo kale in Faad Yasiin uu yahay Shabaab la wareegay taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed gabi ahaanba waa Shabaab la isku mahallayn karo waanina la arkaynin ayuu yiri ninka u magacaaban nabadgelyada qaranka oo hal maalin la arki karin dhumanaya taasi ayaa la yaab ku noqotay umada Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay in magaalada Muqdisho uu ilaalin doono ilaha dhaqaalaha isla markaasina ay ciidankiisa la wareegi doonaan isagoo xusay in waxa ugu daran ee dalka burburo inay tahay magaalada ama caasimada caasimada aan ilaashano hadda kor caasimada ayuu ka burburay dalka laakiin hadda annaga ayaa waardiyeynayna ayuu yiri jeneraalka ayaa wata 40 gaadiidka kuwa dagaalka ahi oo hubaysan wuxuuna hoggaaminayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed asigana ka amar qaataan waxaa socda sidoo kale abaabul ciidan oo dhinacyada mucaaradka iyo dawladda federaalka sameynayaan waxaa muuqata markaan in cudud ciidan iyo hub la isu aruursanayo xaalka Soomaaliya ma sahlana lama oga waxa dhici doono haddii xaaladda siyaasadeed ee dalka sidaani sii ahaato dhowrka saacadood ee soo socota iyadoo midowga Yurub uu sheegay inuu tallaabo cad ka qaadi doono dawladda federaalka gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo haddii uusan ka laaban muddo kororsiga xoogga ahi madasha badbaado qaran maamul goboleedyada qaar midowga musharaxiinta iyo aqalka sare ku midaysan yihiin ayaa dhankooda sheegay inay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhan ahay muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee xaaladda faraha ayay kasii baxday ciidamadii ayaa kala goosanaya iminka waxay tegaysaa qabiil walba jeneraalkiisa hala baxo hana kasoo horjeesto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale farmaajo awood sharci ahi ma u leeyahay darajo ka xayuubinta Saadiq John golaha biduga musharaxiinta iyo siyaasiinta mucaaradka ayaa sheegay in aan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo xilka qaadis iyo magacaabis samayn karin maadaama uu dhammaaday sida ay yiraahdeen muddo xileedkiisii sharciga ahaa ee ku ekeed 8 Febraayo senator Abshir Maxamed Axmed guddoomiye ku xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo uusan waddo sharci ahi u marin tallaabada uu qaaday ee ka dhanka ay Saadiq John wuxuuna soo qaatay dhowr qodob kow taliyaha ciidanka booliiska waa in uu magacaabaa guddi anshax oo baara kiiska sargaalka waxaa ku jirta in sargaalka la dhagaysto kana soo tala bixiyo tallaabada laga qaadi karo laba guddiga waa in uu ku jiraa ugu yaraan hal sargaal sare iyo saraakiil kale saddex tallaabada ay soo jeediyaan ayaa loo gudbinayaa madaxweynaha si uu ugu soo saaro xeer madaxweyne haddii tallaabadaasi ay tahay ka saarista ciidanka waa in uu soo jeediyaa wasiirka amniga gudaha ayuu dastuurka sheegayaa sidoo kale xildhibaan mahadsanaad ayaa soo qaatay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuuna yiri sida ku cad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida qodobka 1-20-23-24-24 sharci la'ra labo ee soo baxay 1963 waxaa sargaal darajo ka qaadis ciidan shaqo ka joojin ama laalida darajada lagu samayn karaa marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku caddayso dembi xukunna ku dhaco ayuu yiri ma ahan markii ugu horreysay 8 September 2018 ayaa warqad uu ku saxiixay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaa darajadii ciidan looga xayuubiyey jeneraal Cabdalla Cabdalla oo horey u soo noqday taliye ku xigeenkii hay'adda NISA warqaddaasi oo isla xilligaasi dhaqan gashay ayaa Cabdalla Cabdalla gabi ahaanba waxaa looga saaray xubinnimadiisii hay'adda nabad sugidda NISA dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo oo saxiixay muddadii 2 sano ay baarlamaanka ku dhawaaqeen madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa xalay saxiixay sharcigii gaarka ahaa ee jihaynta doorashooyinka ee heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ansixiyey 2 sano loogu daray farmaajo isniintii 7-daadkani markii ay xildhibaanada golaha shacabka ansixiyeen xeerka jihaynta doorashooyinka ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxaana uu uga digay beesha caalamka inay faragelin ku sameeyaan arrimaha Soomaaliya farmaajo asiga ayaa 2 sano ka dalbaday baarlamaanka asiga ayaana saxiixday
dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid